والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتد فرحة ضمانتا dadkan oo wakiilo ka ah jaaliyada aad iyo aad u ballaaran ee Yurub degan oo dhan meelaha markaan tago magaalooyinka ama dalalka aan tago jaaliyadooda ayaan inta badan ayaan arki jiray maanta jaaliyad qaarad dhan isaga timiday wax aad iyo aad u weyn waaye waana idin mahad celinaya inta kadibna waxaan rabaa codsi ah in salaan iyo maxabba iyo kalgacal wadata la iga gaarsiiyo dhammaan jaaliyadaha aad ka timaadeen dalalka aad ka timaadeen ku nool aad iyo aad hal igu salaamo fariinta soo dhibteen fariinta ay soo dhiibeen waa gudoomay waa dhageystay gooni iyo si jamaaci intaba waa u wada kulanay inta badan inkastoo dadka oo dhan aanan wada helin fursad aan isu wada aragno intii aan fursad isu weynana waa ka cudur daaranayaa marar kale oo badan ayaan is arki doonaa haddii alla yiraahdo dalkan Talyaaniga laba shaqo oo waaweyn aan u nimiday mid waa dhamaatay booqashadii ay ahayd si fiican oo maxaan ku raadayay rayn iyo guul leh ayay ku dhamaatay wadanka Yurub annaga noogu aqoon badan waay wadan Yurub oo wadankan sida Soomaaliya u yaqaanahay ma jiro marka annagoo daba socona aqoontaas iyo taariikhdaas naga dhaxaysa isku keen xiriirsa ayaan nimiday runtii aad iyo aad u weyn oo qadarin iyo soo dhaweyn iyo ayaguna rabitaan ayna rabaan inay nala shaqeeyaan oo nala sidii hore aan Talyaani iyo Soomaali isku ahaa jirnay inaan dib ugu noqono ay rabaan ayaa ka muuqday madaxweynaha laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha wasiirada kala duwan ganacsatadooda iyo waxgaradka intaba meel kala duwan runtii aan ku kulannay muddadii 3 maalmood ahayd ee booqashadu ay socotay ida diiro fiican iyo rajo fiican ayaa ka muuqday dalkan Talyaanigana mashaariicdii iyo maxaan ku yiraahdaa ama kuwa dawlo ama kuwa ganacsi dalka aan ku lahayn dalka ay ku lahaayeen dal kale oo Yurub ah oo ku lahaay ma jirin marka waxaan rajaynaynaa in sidii hore iyo si lamid ah aan u soo noqono oo cilaaqaadkeena isdhaxgalkeena sida u noqdo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin berigii Allah u naxariistay Maxamed Saad Barre ayaa marka hadlay jaamacadda wuxuu yiri waxa loo Talyaani maxaa noogu keentay waxba dhalinyaro iska taqaanaa ayaa la weydiiyay dhalinyaro badan oo Soomaali ah aqoonta iyo luqadda isaga qaldan luqada waa luqad cilmi ma aha laakiin cilmigu waa barasho leeyahay luqad markasta baran kartaa laakiin muxuu ahay cilmiga markasta ma baran kartid marka wuxuu yiri waagii midowga Sofiyeeti uu jiray ahayd حتى مدوق السوفيتيان ويديسنا جامعة يلا عن بسنة هنا هنلاقي كلمة وكوينو ده ذلك كريه وسو استاج إنه كلمة طلياني هاي وانا أقولين جامعة دي أمد الصومالية اسمه دي يا مالجرين تدي يا جعان كوهين تدي انت بواد قرنيسان يا دوركي وطلياني كقاطي ما دتك صومالي ده أقوم تله جيرش عصبة صدق كسرنا dhibaatadu ay dalka ka jirtay ku soo barbaaray marka laga yimaado asalkoodu wuxuu ka yimid jaamacadda ummadda Soomaaliyeed jaamacadda ummadda Soomaaliyeedna luqadda ugu weyneed iyo faculties-ka ugu badnaaba oo afka Talyaaniga lagu dhigi jiray waxay kaalmo Talyaaniga dawladda Talyaaniga dadka Talyaaniga ay bixiyeen iyo mid ay magacooda ku keeneen intaba waa lahayd marka waa cilaaqaadkaas aan daba soconay meel fiican ayaan hadda aan soo gaarsiinaa hadii alira waan sii xoojinaynaa inta kadib dalalka aad ka timideen guud ahaan ee Yurub sidaas oo kale abaal weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin yaani meesha ay ku midaysan yihiin ee 27ka wadan ee Yurub ah maanta ay ku jiraan ee muxuu ahay EU-da ama midowga Yurub waxay ayaguna ka qaateen Soomaaliya 30 sano ee dhibaatada ay jirtay door aan la soo koobi karin maantana midka ugu sii weyn wali ka qaataan oo haday tahay dhinaca amniga ciidamada amisom meesha jooga maalgelintooda iyo gargaarka bini'aadan maalintii aan xafiiska mid bisha May 7 milyan in ka badan oo Soomaali ah ayaa gaajo qarka u saaran oo macaluul ayaa haysan lahaa maanta Soomaaliya laguma tilmaamo dal ay macaluulad ka jirto maanta kama jirto laakiin asbaabihii macaluushaas iyo baahida keenay wali waa jiraan marka inta asbaabahaas ay jiraan macaluusha wali waa taagan tahay
qatarteeduna waa taagan tahay laakiin deeqaha caalamka noogu yimid garab istaaga caalamka noogu garab xafiiskayga waan tagay warqadii ugu horreysay saxiixay waxay ahayday warqadii aan ku magacaabay special envoy-ga oo shaqo aad iyo aad u weyn runtii qabtay caalamka oo dhan ku soo jeediyey Soomaaliya inay dib u soo eegaan ayaa keentay 7 milyan qatar ku jirto bisha soo socota hala declare gareeyo majaaca iyo faamin in dalka ka jiraan la dhahayay maanta lama dhahayo laakiin wali waa noo taagan tahay dadaal badan iyo hawl badan ayayna naga rabtaa ilaahay idinkiis waana ka gudbaynaa niyad samaanta Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay uurkooliya ugaarsada dadka ugaarta aadaya xataa haddii aanu qalbigooda isku fayoobeen maalintaa waxaa la yidhaha ugaar sooma helaana la yidhaha waxaan rabnaa maadaama aan sidaas aan nahay oo aan hal nahay qabaa'ilkuna diintu xataa ay sheegtay معناها قبيل أمها معناها قومية كلا دون أمها هنا دين تلفسدي إذا أي شيء تاسع كقاضينا قبيل كم معارضنا مركز دولة دماغ مرر بدل ما يرب بدل كشيء هذا أنا كحيل يرجع راي ما كعاجز أنا شو دولة دوام محان دولة قرب ناس إذا نبغى وبعده أدون كتبة دولة دماغ محي قربان إن أنا رحت إسلف فهم من أسلوب نهاية وماذا أدون كإلهي أبوري وكردويه وكلا نوع وكلا دقن وكلا دنع والبيك لليه هذا الدولة إذا يشاء وكسميه وما تكسر الدولة إذا يرتج عشرة ربطة محي ربطة فكر كالدولة دي ماذا مركز سيجي جبيوها بديع لكن لبعنا وما مدأة أو إسر أهان مدأة أو دين أهان مدأة أو أف أهان مدأة واقعي oo dal iyo deegaan loo yaqaano oo ay leedahay degan waa mid waa qayb ummad isku timiday oo deegaan aanay asalkoodii lahayn isugu yimiday oo aan isku isir ahayn isku luqad aan ahayn isku diin aan ahayn laakiin mowqica juqraafiga isugu yimido isla joogo na waa mid kale labadaas horta loo kala qaybsadaa adduunyada kuwaana qaybaha ka sii farcama هو أن قيبان كسيف عمل لكن لبدا قيبات هو وين أصل كأيان آلنا هو اسكو إسر كأ اسكو دين كأ اسكو أفكأ اسكو تاريخ كأ واسيد عنا كوكر صومالي واسيد جرم كوكر واسيد جبان كوكر يعني دلال كاسي وهل قومي لغة دكان اسكو إسر واي اسكو لغة واي اسكو دين واي اسكو تاريخ واي دولة يشان maxay dawladdu yeeshaan asbaabtu waa maxay sababta dawladdu u yeelana waxay u yeelanayaan waxaas ka dhaxeeyo oo ay wada leeyihiin inay u ilaaliso dawladdu diinta inay u ilaaliso afka iyo maxaa afka marka la afka dhaqankii iyo taariikhdii iyo wixii dhan wataa afka inay u ilaaliso dhulkan ay wada leeyihiin oo dhaxal awoowa ah inay u ilaaliso waxaas oo dhan ay dadku wada leeyihiin inay dawladdu ilaaliso waay laakiin dawladdu inay qof walba gooni ay gurigeeda bil uu geysan maaha dadka waxaas ka dhaxeeyay wada leeyihiin wada filan shabaab inta fikireen ay meel fadhiisteen xumaanta marka loo fikiraan marka qaarkood waa sahlan tahay inta fikireen dadkan waa maxay batanka laga daari karo markaasay arkeen inay waa diinta qabiilka lagu wada kici karo meel gooni ah geographic location gooni oo qabiilku degan yahay meeshaas waa laga yaabaa iyo kan deriska laa in laysku dhufto لكن ذلك الصوماليات الله بسنة حكومة كيلومتر تسكت جيران قبيل موضة كعكرة محارو كعكرة دين دي كبديسيين دمانتو ومسلمين وسنيين ومحانكو هذا الشافعيين وماشي سكنا ماشي سوى سوكر هرتا شباب بصببتا الدين توقاتنا وصبب تاسك إن الدين آمسيين إن الدين جعليين معه هي مركا أنا وهذا وصول فهمني علماء واتاس اسكو تميداي شرتي go'aanka noocaas soo saartay ummadda Soomaaliyeed u sheegtay shabaab waxay iyo diintu waxay ka qabto marka anaga dad Soomaaliyeed ay saasaanay dawladdu waxaan rabnaa in diinta noo ilaaliso oo waxaan rabnaa in afka noo ilaaliso iyo dhaqanka iyo taariikhda noo ilaaliso oo waxaan rabnaa dhulka in noo ilaaliso iyo khayraadka iyo wanaagga iyo waxa ku jira dawladda noocaas marka waxa aan sheegay dawladda noo ilaaliso aan leenahay gooni gooni uma ka ilaasho karo ما إلاش ضلك غير هبل
iyo maxaan ku rahday qabiil qabiil dalka Soomaaliya uma ilaasho karno dowladnimo ku ilaasho karno afkeena ma horumari karno ma ilaasho karno haddii kale intaan naga soo gala waa muxuu ahaay inaan ilaashanaan baa dowladda loo ilaalin karto oo horumari karta waxaan rabnaa marka dowladnimada muhiimadaasay noo leedahay shabaabkuna meeshaasay naga soo galeen maxaan rabnaa marka dowladdu waa midda mas-uuliyadda naga dhacayso u wada dhiibanay oo waxay noo ilaalinaysaa maxaa kamid ah diintaa kamid ah inay noo ilaaliso maxay ka ilaalinay inaan wax dhinacyaha laga soo gelgelin oo waxaan diinta ahayn aan naloo soo dhex marin iyada nin ajenda kale leh ama ajenda siyaasadeed leh ama ajenda kaloo raf ah oo qaab daran leh inaanu diinta noo soo dhex marin waaye waxa ay dowladdu inay diinta u ilaaliso rabo diinta dadkaa iskale ummadaana iskale ayadaa aaminsan caqiidadeedii iyo maxaa aakhiradeedii iyo adduunyadeedu isla socdo waaye dowlad waa inaan helnaa ilaalisa oo ka ilaaliso wixii maxaan ku yidhahday banaanka iyo meelaha ka soo waxayna oo ka ilaaliso keenna annaga naga dhashay ee si uu qalbiga looga bedelay ama looga dooriyey ka ilaalisa waaye dadka kale ee ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan haddii dalkaayna yimaadeen xataa inay diintooda dalkeena ayagoo joogo ku dhex caabutaan waa ogolnahay bas waxaan diidanahay inaan dalkeena lagu dhex faafiyo diinteeda diinaan in la faafiyo ummadda la dhexgeey ma ogolin laakiin haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego kiniisada dowlaha oo kiniisadiis ku cibaadaysto hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu aamina wax problem weyn kuma qabo laakiin waxaan problem ku qabnaa markuu banaanka inta usoo baxo oo dadka inuu bedelo oo isku dayo oo caqiidada ka bedelo oo diinta ka bedelo oo dhaqan ka bedelo markuu isku dayo markaas waa marka aanan heshiin marka shabaab diintayna ugu soo dhunteen diintiina waa ka ceshanay waana ka ceshanayna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka intaas dowladnimada muhiimadda ay noo leedahay waa intaas aan isla garanno kama maarno dowlad la'aan ma lihin inaan isku dad nahay oo isku diin nahay oo aan maxaan ku wadahay aan isir isku nahay ilaa xadda wayna soo badbaadisay dad kala duwan oo isku diin ahayn haddaan nahay waa kala carar leh haddii la dagaalo xataa dagaalkeenu limit xadow lahaa lagama bixin xadka diin u lahay xag dhaqan u lahay khaladaad badan iyo waxyaabo badan xadgudubyo hala sameeyo laakiin adduunyada dadaa joogo maalmo kooban oo cayiman 1 milyan oo qof isaga dilay dadaa joogo marka isdagaalaan xubnaha jirka dadka googooya ayagoo nool ilmaha dhinaca sinta lagu sido xubnaha ka jara oo dadkaas kale ku nacbayna nagama ay dhex dhicin naxariista diinta naxariista Soomaalinimada dhaqanka jireenka waxaasoo dhan markii noo ahaa oo la ilaalinayay laakiin markay wuxuu raagaan wuxuu sii bataan muddada sii dheeraato waana loo cabsadaa muddada yani markaan kadib lagu sii dheeraanin aan xawli dheer aan qaadno inaan dowlad yeelanno wax kasta oo inaan dowlad yeelanno caqabad ku ana aan ka leexin dowladnimada طريقة دولة لماذا يكسعوا عن كل حين الشباب أي أبوه خوارج كلمة خوارج تأوى كلمة سحدة شباب ما شباب هذا الرياض ما مبنى خوارج ومحي كوي دين تكب حيوان كوي دين تكب حيوان ورت ما عسان نمك أن أقراني نهديان خوارج صفة شرعي أو مقع خوارج مثل هذا دين تحديد صفة شرعية أي كلية مقع عصام نو مقع عصاها هاي دات كداس بردا دات ولا كان وحكنا واجي يوسف مدالي قدوميها قبل كا $1 دالكا كل السوق مشروع كان مشروع حتى وحلو بدل $1 دالكا ودافع حضرتك هذا وقت كذا واجي سوتري هالبام هذا سجنه أيضا إنجليز كتبت بام كيف تقناه هالبام هذا سجنه واساس هالبام وحلقيها بقى وحس كسهلا أن يبسط وحياله هو ربا هو رقيسا إنه يبسط على غيابه ما تصدق ما تصدق هالبام أما $1 أما $1 وحلقيها بقى وحيابها وجبان إنان يبسط لكن أنت فضل بقول هل بقى مسؤول هل بقى مياه وأنت أدي هذا بدل
ملايين الصوماليين أمريكا سجلت مركز سود درتنا وملايين وحبايب تران وعوين هل بان ما أنا قاعد نواد بحي أنا بحي كلام معه هل بان وحبوا ترى وجو هاي السنة أنا مسؤول إن شاء الله تعالى تاسمك أنت صعب بحب وحارب الجارية ده أقامتي نسيب دروين كقاركود أجر أو محاكو إلى غاية dadka jaariyadaha horta dadkii fiicnaa waxaan u malaynaa weli gadaal isu sii dhigayaan inta badan waqti gadaal la isu dhigay waa dhamaaday dad jaariyadaha looga yimid oo muddo dheer ku noolaay waddan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto dimuqraadiyada ay ka jirto oo dadka ay qadarsan yihiin ka yimiday ayaa markuu noo yimaadaa wuxuu noqonaa bahal kale oo dimuqraadiyadii diidan oo dadkii aan tixgelinayno rabitaankoodii aan ogolayn oo maxaa war dadkaana jasiirad qawqaw la yidhaho hadduu ku taalnikiin waa isweydiinaysaa horta waxaan rabnaa dhaqanka iyo wanaagga iyo nolosha inta aad ku timide oo aad ku toosan tahay oo aad dalkaan ku joogto ma joogleen dalkaan waa lagu dili lahay qof mudoo jirta qoortaa laga goy lahay haddaanu sharci iyo kala dambeyn haddaana jirin waxaan rabnaa horta dadkiina diasporada ah oo majoogta ah dalka kusoo noqdo dadka inay u sheegaan wanaagga ay leedahay marka aad rule of law yacni qaanuunka hoostiisa markaad ku nooshahay wanaagga ay leedahay marka qaanuunka loo gafana dhibaatada imaanaysa annaga waa aragnay laakiin dadkeena maanta joogaa sooma aniga iyo inta ilaahay cimri uu siiyey oo aniga ila da'daa waa xasuustaan wixii dhacay waa soo dhex taagna waa joogna waa waxa mar walba na gubaayo oo aan inaan si uun inaan uga baxno uga gudubna aan rabno laakiin dhalinyarada 32 jirka 33 jirka 40 jirka xataa aan dhaho wixii Soomaaliya ka dhacay ma oga ma xasuustaan ma arkin uma soo joogin laakiin in badan oo kamid ah waxay ku soo koreen ama ka yimideen dalalka Yurub iyo North America iyo meelo la mid ah ka yimaadeen oo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay garanayo macnaha uu leeyahay garanayo calankaas Soomaaliyeed ayaan wada qaadnaa oo saas u wada luxayno micnihiisa waa maxay calankaas buluuga xididka shadkiisa iyo mesela wuxuu adduunyada uga aragtay maxaa la arkayaa Soomaaliya la arkaa adduunyada baadiyaha markaan joogno xoolaha sumaday noo leeyihiin Soomaha Angolka iyo maxaan ku rahaa taakada iyo Canada waa idamada niinka markaan aragno waawga ku yaalo waa naqaanaa waa neefka reer hebel aan leenahay Soomaha adduunyada sumadaha samaysatay Kenya waa kaasa sumadeenu waa taas qof kastoo aragtay waxay leedahay guri u kala loolanaya dadku waxay meesha safarka Soomaaliya degan adduunyada buga taagan calanka hebel oo kankii Soomaalida waay calankaas horta inaan nidaamka ixtiraamka u leeyahay oo dhulka in la dhigaan ka dhowrno dhulka in la dhigno inaan ka dhowrno waay oo cabud ilmaheena inaan barno calankaas marada buluuga ah ka samaysan cirka u eg qiimaha inuu fudud meeqaa u dhimatay kasoo bilaaw waagii xurriyadda la raadinayay ilaa ku soo ekay hadda beriga meesha ka joognaa maanta wiil Soomaaliyeed dhintay wiil Soomaaliyeed oo calankaas oo xabadka ugu jiro intuu ugu jiro dhintay hal iyo laba saddex aan ahayn calankaas baabuurka oo wada ka taagan yahay tuuladii uu taga surayo oo ku taagayo oo ka siibayo maxaan ku raadin kii madoobaaya shabaab ay lahaayeen ka siibayo oo ka surayo oo asoo wado saas loo ordayay yaa maanta ay ku dhinteen qiimaha u fadhiya bal annagana inaan ka masuulo wiilka yarkaa ee gabadha yartaa ee dhasheen ee qaarkood af Soomaaliga aanan aqoonin in la baro oo la yiraahdo kaas u jeeda waa dalka laakiin kan waa Kenya aan ka nimiday birina adiga aad u noqon doontid ka waay hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana aad iyo aad ayay u sharaf badan yihiin waxaan aad iyo aad u adkaynaa afka ilmaha ha lagula dagaalamo salaada cunuga todobajir markuu yahay waa laha lagu garaaco suuramadii si uu u dukan salaada afka Soomaaliga ilmaha in lagu garaaco badan lagu abaalmariyo lagu canaantaabo
afka hadduu waayo ha u malaynin afka bas inuu waayo identitygiisu waayo qofkaas soomaalinimadii ka dhuntay caruurta ha lagu dadaalo afka in la baro ha laga shaqeeyo dowladeenu stage meel ay soo gaari doontaa mar dhow insha allah ay meel kasta cultural attachment joogo inuu iskool la furo oo caruurta sabtiga iyo axadda la keeno oo lagu barakeeyo waxaan hadda ku bilownay oo mar dhow aan furi rabnaa la diyaargareeyoha meesha la yiraahdo Minnesota oo muxuu ahay Mareykanka ku taalo laakiin magaalo kasta oo Soomaalidu ay joogaan oo ay ku badan yihiin oo caruur ay joogto insha Allah maalina imaanayso iskuulka ka wada furo kulli hadii aan leeyahay taas intaas markaan ka imaado dalkii guud ahaan waa fiican yahay dadkeena waa fiican yihiin niyadoodu waa san tahay ayagaa u istaagay muxuu ahay al-shabaab ayagaa deegaanada ka kiciyay al-shabaab ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxayna al-shabaab unugyo yaryar oo 10 iyo 5 iyo 20 u socon jireen deegaanka meeshay raadman jireen waa ka buusteen uma soco karaan maanta uma soco karaan maanta 5 iyo 10 iyo uma socon karaan maanta waxa u diidayna waxa waaye macuusley waaye markii ay isku tagaan oo ay jamaaca noqdaan ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna kor cirkaa laga arkaa markaasna dagaal lagu qaadaa marka macuusleydu macno badan ku fadhiyaan waa xoreeyayaashii maanta waaye berrina booliiskii deegaanka waaye insha allah booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambeynta hay lahay waaye ilaahay idankiis marka waa guuleysanaynaa waana guuleysanay inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggeena waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiina dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badan ku soo badbaadeen caruur badan ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adigu geysateen waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad maxaan ku yiraahdaa dalkii iyo deegaankii iyo dowladnimadii intaba aad maxaan ku raadin sidii aad hor u garab taagnayd u garab istaagtaan waana guuleysanaynaa hadii aad leedahay aad ayaa u mahadsantihiin alladii salaam jaamiyadaha meel kasta ay joogaan ka timaadeen aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsantihiin You're the best.